dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan dhinaca deegaanka Ahmarada, ayaa lagu soo warramayaa in saacadihii lasoo dhaafay ay si weyn u xoogaysteen, waxaana dagaalku haatan uu galay marxaladda aad u adag, iyada oo meelo badan oo ka mid ah deegaanka Ahmarada, gaar ahaan gobolka Gondar, Wallo iyo weliba Gojamna, la sheegay in dagaalo kharaad ay ku dhex marayaan ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ay hoggaaminayaan iyo ciidanka kooxda TPLF. Waxaynu soo qaadan doonaa, haddii alla idmo, dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca dhinaca gobollada Gondar, Wallo iyo weliba deegaanka ama magaalada Dabra Berhaan nawaaxigeeda. Waxaanse ku horeynaynaa dhinaca iyo Gondar ee ciidamada maamulka deegaanka Ahmarada ayaa waxaa la sheegay weeraro culus inay ku qaadeen deegaamo badan oo ka mid ah fariisimihii ay deganaayeen ciidamada kooxda TPLF. Waxaana dagaaladani oo maalmihii lasoo dhaafay oo dhan si isdaba jooga u dhacay lagu soo warramayaa in labada dhinac ay ku kala adkaadeen. Kooxda TPLF waxa ay sheegtay gebi ahaanba in ay cagta mariyeen kumanaan ka tirsan ciidamada maamulka deegaanka Ahmarada, kuwa jabhadda Fano, maleeshiyaad kala duwan oo ka mid ahaa ciidamada dagaalamaya, iyo weliba cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. Dhinaca gobolka Wallo waxa ay sheegeen kooxda TPLF in ay cagta mariyeen ku dhowaad ama in ka badan 20,000 oo ka mid ah ciidamada maamulka deegaanka Ahmarada iyo weliba kuwa jabhadda Fano, maleeshiyaad caadiya oo lasoo abaabulay, iyo weliba cutubyo ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. Jabhadda TPLF mas-uuliyiin u hadashay ayaa waxa ay sheegeen in ciidankoodu ay burburiyeen dhammaanba ciidamadii duulaanka ahaa ee dhinaca deegaanka Ahmarada laga soo abaabulay, waxaana ay sheegeen in ay isku dayayeen in ay qabsadaan magaalooyinka Sakata, Wagximra iyo sidoo kale dhinaca Gasheena ilaa iyo Dabra Saabiid. Dhammaan deegaamadaasi waxaa ka socday dagaalo faraha lagaga gubtay oo muddo 3 maalmooda si isdaba jooga u dhex marayay ciidamada kooxda TPLF iyo ciidamada ay hoggaaminayso dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. Waxa ay sheegeen ku dhowaad 1,800 oo ka mid ah ciidamadii soo duulay in ay dileen, sidoo kalena kumanaan kale ay dhaawaceen hub, saanad iyo weliba maxaabiis tiro badanna ay ka qabsadeen amaba ay kula wareegeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobollada Wallo, qaybo ka mid ah ama koonfurta gobolka Wallo, waqooyiga gobolka Gondar iyo weliba deegaamo kale. Waxaana ay sheegeen haatan gebi ahaanba in ay burburiyeen dhammaanba cutubyadii ciidamada deegaanka Ahmarada ka tirsanaa. Halkaas amaba wax ay ku sheegeen kifladoorka Minilikh oo ka tirsan ciidamada maamulka deegaanka Ahmarada ee gaarka ah, gaar ahaana ciidanka lagu magacaabo ciidanka difaaca deegaanka Ahmarada, gaaskiisa lagu magacaabo Minilikh, ayaa ay sheegeen gebi ahaanba in ay burburiyeen oo haatan wixii ka dambeeya aanay jiri doonin magacaasi. Waa sida ay sheegeen kooxda TPLF hoggaamintoodu, ee waxaana ay sheegeen in gaaskaasi amaba ciidankaasi lagu magacaabo gaaska Minilikh inay ahaayeen ciidamada ugu adag ee deegaanka Ahmarada, gaar ahaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Ahmarada, kuwaasi oo ahaa kuwii dagaalada ugu adag la gelayay indhowaalaba kooxda TPLF. sheegashada guulahani ay sheegteen kooxda TPLF ayaanay ka hadlin dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo maamulka deegaanka Ahmarada. Waxaa sidoo kale ay sheegeen kooxda TPLF in khasaaraha ugu badan meelaha uu ka dhacay ay yihiin deegaamada hoos yimaada Sakota, Leila Bella, Wagximra iyo weliba deegaamo kale oo ay ka dagaalamayeen ciidanka jabhadda xoreynta Ajawga ama Ajaw Liberation Front, kuwaasi oo sida ay sheegeen iyagu u dagaalamaya xaqiijinta madax bannaanida deegaamada gobolka ay ama gobollada
ay degan yihiin bulshada lagu magacaabo ajawga oo ka tirsan gobolkaasi wallo qoomiyadani lagu magacaabo ajawga ayaa waxa ay degan tahay deegaamo badan oo ka mid ah gobolka wallo iyo sidoo kale gobolka gondar qaybo ka mid ah waxaana ugu muhiimsan dhulkooda sakota leyla bella iyo weliba weldiya oo qaybo ka degan iyo magaalooyin kale oo muhiima oo ka tirsan deegaanka axmarada halkaasi oo ay indhowaalaba hoggaaminta maamulka deegaanka axmaradu dadaal xoog leh ugu jireen in ay qabsadaan waxaana qorshuhu ahaa gebi ahaanba in la kala jaro oo qaybaha isu socodka kooxda t b l f ciidamadooda la gooyo haddii ay qabsan lahaayeen magaalooyinkaasna waxaa u sakhirnaan lahaa in gebi ahaanba ay dhabarka ka jabiyaan ciidamada kooxda t b l f waxaase t b l f to ay sheegeen in ciidamadoodu ay la socdeen dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada ciidamada maamulka deegaanka axmaarada dhinaca kale marka aynu u soo noqonno dhinaca dagaalada culus ee maalmihii lasoo dhaafay oo dhanba ka socday deegaamo badanna oo ka mid a degmada dabra barhaan ayaa waxaa warka uu sheegayaa in haatan dagaaladaas ay noqdeen kuwo dhan u batay amaba looga itaal roonaaday ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka etoobiya kuwaasi oo dhammaanba dhufaysyadii ku xeeraa magaalada dabra barhaan haatan banneeyey sidaa ay ku warramayaan ila kala duwanna ciidamada kooxda t b l f ayaa weli waxa ay ku guda jiraan dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan nawaaxiga ama hareeraha iyo daafaha magaalada dabra barhaanna oo ka mid ah magaalooyinka ay dowladda federaalka ah ee dalka etoobiya ugu talagashay in ay jilbaha dhigtaan ciidankeedu waxaana arrintaasi haatana sida muuqata soo koobay kooxda t b l f oo lagu soo warramayo in ay ku qulqulayaan magaalada dabra barhaan nawaaxigeeda oo dhammaanba dhufaysyada iyo goobihii muhiimka ahaa ee ay ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka deegaanka axmaarada maleeshiyaadkii la abaabulay ee shacabka ahaa iyo sidoo kale cid kasta oo dagaalka ka qayb qaadanaysay haatan ay dib ugu gurteen gudaha magaalada dabra barhaanna dagaalo culus oo labada dhinac waxba aanay isula hadhin sidoo kalena ay ka qayb qaadanayeen ciidamada cirka ee dowladda federaalka ah ee dalka etoobiya ayaa waxaa lagu soo warramayaa ilaa iyo haatanna inaanay natiijo wax ku oole ka gaadhin ciidamada dowladdu ayna ku guuldaraysteen in ay xakameeyaan gulufka iyo weliba xawaaraha ay ku soconayaan ciidamada jabhadaha o l a iyo t d f kuwaasi oo iyagu haatan isu garabsanaya dagaalka magaalada dabra barhaan ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka etoobiya ayaa si weynna waxaa loo soo dhoobay gudaha iyo nawaaxiga magaalada dabra barhaan waxaana wararkii ugu dambeeyey ee aanu helayno ay sheegayaan in ciidamada dowladdu ay haatanna dib ugu gurteen amaba dib ay ugu sii siqayaan magaalada dabra barhaan gudaheeda halkaasi oo ay doonayaan in ay wacdara ka dhigaan marka ay soo galaan ciidamada kooxaha o l a iyo t d f dhinaca kale warar ila kala duwan aanu ka helay gaar ahaan ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ah ee axmaarada ayaa waxa ay xaqiijinayaan in xabsiga loo taxaabay mas-uuliyiin badan oo ka mid ah maamulka degmada dabra barhaan taliyayaasha ciidamada cutubyada kala duwan ee iyagu ka howlgelayay magaalada dabra barhaan iyo nawaaxigeeda ilaa iyo afar taliye ciidan ayaa xabsiga loo taxaabay sidoo kale kala badh ama inta badan maamulkii magaalada dabra barhaan ayaa iyaguna xabsiga ka dhexeysaya caawa sida ay xaqiijinayaan warbaahinta maamulka deegaanka axmaarada qaybo ka mid ah kuwaasi oo sheegaya in la xidhay laba sargaal oo ka tirsan ciidamada difaaca qaranka dalka etoobiya iyo sidoo kale taliyihii ciidamada gaarka ah ee deegaanka axmaarada taliyihii ciidamada maleeshiyaadka maamulka deegaanka magaalada dabra barhaan iyo sidoo kale taliyihii ciidanka booliiska oo isaga horay xabsiga loogu taxaabay marka laga yimaado taliyihii hore ee ciidanka bileyska ah ee magaalada dabra barhaan taliyayaashan iyo weliba
مسؤولين تلاحد حري أيا وحا لغو إيديي أما با وحا أي كبية ديدين قرشاها دولة دا فدرالكا دالك إيتوبيا أي سراكيش إيدو شاگين إن لوغد دقال مايو أما لغو الدفاع أيو مغالا دا دبرا برهان تاسي أول لغو شاگي إن أي تهي إن قداها مغالا دا أي كد دقال مان عيدا مدو وحانا سيدا هرايبا أنورر كنو قد تبيني magaalada dabra barhaan laga dhex qoday ceelal iyo waliba godad dheer dheer oo sida la sheegay macaatangiyadu ay ku xaroonayaan kuwaasi oo loogu talagalay in magaalada ay kula dagaalamaan ciidamada kooxaha iyagu duulaanka ah waa TDF iyo OLAA saraakiishani oo intooda badan ka soo jeeday baa la yiri magaaladaasi dabra barhaan iyo nawaaxigeeda loogu talagalay in ay ku hilbadiriraan ayaa waxa ay sheegeen إن أنا الصورة قال أهين إن للدمية مجال ذا أو جبيه هم بدل كلا دقو تاسنا وحكد لنا يا أيه هذين عواقب حمو يا إن شعب كم مجال ذو أي كوبا بأن جذها مجال ذا سلاسي دراد دنا أنا يشرين سبب أي وجد وين أتوم مجال ذا دبر برهن بقلال مجالوينا وأي سوق بصدين حوجج كوه ذا TDF يوري بقى كوا أو ال إذا oo ay ciidamada dawladda iyo waliba maleeshiyaadka kala duwan ay u banaayeen kadib doodaasi markii ay la yimaadeen ayaa amar kor ka yimid waxa la sheegay dhamaan ba kuwii fikradaasi qabay in xabsiga loo dhaadhiciyay kuwaasina waxa kamid ah taliyihii ciidanka liyu booliska deegaanka axmarada ee magaalada dabra barhaan taliyihii maleeshiyada magaaladaasi dabra barhaan duqii magaalada dabra barhaan hoggaankii amniga iyo nabadgelyada ee magaalada dabra barhaan iyo waliba laba taliye ciidan oo ka tirsan ciidamada difaaca dalka Itoobiya kuwaasi oo dhamaantood bamuujiyay sida aanay suuragal u ahayn in magaalada dabra barhaan lagu dagaalamo isku soo wada duubay xaaladda dagaalka ka socda gudaha dalka Itoobiya gaar ahaan deegaanka Axmarada ayaa waxa uu noqday mid si weyn oo xawliya u socda waxana gabi ahaanba deegaanka Axmarada intiisa badan haatan ka socda dagaal kharaad ah oo ay ciidamada isbahaysanaya ee labada dhinac waa isbahaysiga TDF iyo OLA iyo xulafada dawladda federaalka ah ay si weyn ugu hardamayaan dhinaca kale dawladda federaalka ah ayaa iyadu waxa guula ay ka sheegatay amaba ay horumar ka sameysay dhinaca deegaanka Canfarta halkaasii oo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed Cali hoggaamiyaha dalkaasi Itoobiya la sheegay in oo isagu garwadeen u yahay dagaalka aagaasi ka socda waxana suuragal ah hadii xaaladu ay sii adkaato si dhabarka looga jabiyo kooxda TPLF iyo waliba xulafadooda in ra'iisul wasaare Abiy Ahmed Calina uu soo wareego dhinaca magaalada dabra barhaan waaba hadii lagu simee isku soo wada duubay wararka iyo warbixinada kala duwan ee dagaalada ka socda gudaha dalkaasi Itoobiya gudahaana hadii Alle subhanahu wa ta'ala uu ogolaado waxa idin kala socon doontaan warbaahinta madaxa bannaan ee Daljine TV waa warbaahin dhexdhexaad ah oo labada dhinac dhanna aan la jirin warkuna ma aha sida adigu aad jeceshahay balse waxa aan u sheegnaa sida aanu xogaha u helo kolba qoladii la jabiyo ogama turo inaan sheegno warkooda sidoo kale qolada guuleysata inaan guusheeda sheegno kalama bakhaylo ee siday tahay ama xogtu noo soo gaadho ayaanu u soo tabinaa saaxiibada in lagu dhaliilaya in aanu inta badan dhinac u badanahay waxaan leenahay wixii dhinac u badasho ah ee idinku aad aragtaan ku talagal ma ah laakiin waxa biya kama dibcaana waxa jira oo kaliya in aan sheegistooda halkan u soo fadhiisano ugana hadallo aysan la jirin sabab aan u kala taageero kooxaha ku dagaalamaya gudaha dalka Itoobiya waa isugu ka yimid iyaga isku wax ah iyaga dawladnimadii ka dhaxaysay ku dagaalamaya iyaga dalkoodii burburinaya iyaga iswada gaadaya iyagu isku duuban ayay shalayna wada dilayeen marka anaga dan iyo heela kama lihin muhiimaduna waa dagaalku ha socdo dirirtuna ha xoogaysato sababtoo ah iyaga ayaa door biday iyaga doortay inay dagaalamaan oo ay isdilaan magaalooyinkoodana duqeynaya khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo halkan ayaad kala socon doontaan wararka rasmiga ah xaqiiqda ah ee wariba inta badan qaabka dhexdhexaadka ku saleysan hadii dhinacaan u badanana waa ka cudur daaranayna nagama aha kooxibla ku xume iyo kooxibla
كتاجر تن إيه سرق مغلطا ب وقال هذا حسن وداها قلاشي سكسو هذي أو إذن لي في أمان الله.